السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبابي في الله ويلكم تن إلى الجنان أحبابي ما تبحيني ولا عجلت ما إن شاء الله ما شاء الله قبلها مدبذن يحورنا يعني إلى أبا بحنا وسو جلسة عجلت أو جتشبك تمها كبي إنسة تمها قو أي دادنا يا تمها ذيك قو أيا وديباتو أذي أذين وأذك تايس إذا أكو حالين كرتين تمها كذيك قو أيا لإلا ما أنتوا هدا وحمرنا يسو ما أنتوا نفقين يسو سليد مرنا يسو وحكس مرنا يسو نفقسين يسو تنتي دادنا يسو een hal ma laha halkeeda waxa way ina heshin kaliya laakin ma tarayso ina maantooran imartay tintii ay intay daadato way ka dhamaanay marka dambeeto waxa kugu soo haraya madax iyo qalaalana soo haray tintii u siisimayso saw marka timaha siisimay daadanaya xoog ee gabdhaha maartay ee kala soo hadlaan een insha Allah saddex ajile ay ahaayeen ajiladaha kale ee xogaa difficult waayay laga heli karo in Africa inta badan laakin kuwa oo la heli karo adinka heli kartiin Somali anaga sam meshan anaga waxa heli karna ayni ku sam ku soo galiyo adinkana heli kartiin aan ka soo dhigay oo wax easy oo gurgiina yaala gabar kastan insha Allah waxaan ti rajaynayaa oo ka cabaadisay tinta gogo ayse tinta daadanaysa inay ka maaranto biidmi raxmaan aan xamaabi waa wax easy ah inta waxa yaala bitrate bitraf saaru yaala oo the garnison Somali Africa wakhwadeey oo kuudi yaala aan in barka waa shiiday hal xabo biyihiisi markaan shiiday sidaan ay noqdeen een hal xabo ka soo shiitay labada xabo wada shiidin inta waxa iyaala coconutka ee saliideeda ilaa adiga 4 qaado ilaa 5 qaado waa saliida qumbaha een inta waxa iyaala fenugreek ama xulba xulba shiidan waaye xulba di shiidan 3 qaado inta waxa iyaala yogurt yogurt blenka ah aanaha fadhiya oo blenka naturalka ah oo sankartii waxba lahayn aa ku sameysanaysan insha Allah in ahbaabi insha Allah waxaan sameynaynaa hadda waxaan bilaabanaynaa habka isugu dadar lahayn in isla socona insha Allah biid marxamaan waxaan rajaynayaa waxa aan faa'iidada ku jirta inaad ka heli doontiin ahbaabi waa isku dadarsanaynaa bismillaah ala barakatillaah القادة في نجريك حلبة دي وايشي نيت لبا قادة إيه هاف كاس لازر كاس كرابي أوكي أحنا قدر صنايا سليد قنبها سليد قنبها أريد وصو قياستي صدح قادة إلى أفر قادة kriikto oktiheen xulbada aad ay xogaa adag tahay ay macnaha u sameysa ee way dhigaysa halka xogaa taalo soo marka waa ina inta badan aan jilcinno iyo horta ayadana waxaan ka soo dhigtay saddex qaado Masha Allah sasa isugu dareysa already way soo adkaatay fenugreekti oo ma xashay xulbadi markaas waxa ku yaala inta biyihi oo bitrootka bismillaah adiga ilaa inta oo masha Allah in ay si fiican uga qasmayso iyo bitrootka meesha ku daataan waxa ay gudduuday karigaayaan aad waxa u fiican yihiin beetroot-ka biyaheedana way fiican tahay xabaabi caleentiisana way fiican tahay timaha way u fiican tahay soo laga cajladan maaha timaha meesha ka go'ay inay tinka soo bixinayso tinkii go'aysay ay joojinaysaa tinkii siimaysay ay joojinaysaa la kareemkaasi kuu noqotay markasta xoogaa yar beetroot-ka ku darsanee kus beetroot-ka markasta bitraafka markasta inta wuxuu u baahan yahay dhaxan xulbada wuxuu u baahan tahay in la jilciyo ila kareem ay ku noqoto kareemkaasi ku noqoto maasha Allah asbiin kirti alaa laakiin waxaad hadda waa marin kartaa waqsi dareena qas xulbada way heavy waa faraa way adag tahay soo marno inay ayadoo adag aan timaha marsano oo gacantaada ka daadanayso waxa rabaa ayadoo cream noqoto inaa madaxaagi marisin
بنفكرها يا قبلها جوابي حكوي لسان 1 month every week هذا مالك استعتمرسين كما هذا 1 month جوابتك حكوي لسان بإذن الرحمن ستيلوكس ترايا بكير قص بروحة أقول أما ينينا أم وحير أبينا كريبينا لإن لا مرة مينا نقع أتكاتو حلو بدو أتكاتو وقتين لبقى دي بر لها تسان أدونك أقصتي ماشي لإني ليه وكل إذا يا بدرت ما شاء الله تمه هو بيا في تمينة بدن وسيا كونها إشارة كعبادة حتى تمه هو فوق إذا يا برون يا ما شاء الله عادي ما ها بدرت كم ما شاء الله على طول أتصاصين أتحبابي أبغى هذا يرتع أبغى نشوف تو حلا غمر كرتع أنت كلا هذا مرسين كريم مرك أحبابي مركي أوكا كانت كحيرة إيه هاي هدار تقصي بس أقصي درس كرتع نو بربلا ما حبر بلاينا ملها أفرقاد إلا شنقاد أوكا كانت كأه قنبها أه بتجود كهالكاس بكيري أبو حب ديار سنيسا een allah mustafa saddex qaado wax dhiman oo xulbada iyo barta laba qaadi bar ila saddex qaado sasa noqotay alaabta maasha allah waa mask aan caadi ahayn madaxaaga markaa mariso maasha allah jawaabta si degdeg ah u helaysaa een xabaabi marka waxaa isku daydaan insha allah ha timeka lagu haynaa marka gabdhaha waxay dhahaan ila sometimes timeka waa ka tagtay lagu haynaayo een gabadha waxay dhahay markaas tee time ka lagu haynaayo maxaa wayna iilo time ka maxaa waye dhahaan oo in marka waxa waye insha allah timahaaga inay horta wasaq yihiin iyo inay dhaqan yihiin taas ma tahay wax dib ama laha inay wasaq yihiin iyo inay dhaqan yihiin labadaba macnaha dhima leh haddii ku dhaqan yihiin okay haddii wasaq yihiin okay labadaba waa mar kartaa soo waxa sameeyneysa timahaaga soo qabaneysa afar gabadha ka dhigeysa saddex afar xirma ka dhigeysa hal xirma marinaysa si fiican u marinayo sida camal oo kale marka timaha la marinayo afar xirma soo ma laga dhigo sas camal oo kale xirmadii aad qabanay waa shanlaynay xirmada diyaar ku ah aa marinay waa kuu shanlay waa marinay si fiican ilaa salka ilaa tinta dhan marinay waa ku duubay xirmadii kale sidoo kale xirmadii kale sidoo kale xirmadii kale marka dambe dhexda iyo waxa ka marinay geesaha iyo wajiga meesha korkiisa iyo qadaadka dhan marinay baca ku xireysa 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ku hayne waa ka dhaqee waa qalajine daas saliidaha adiga ay sidoo fiican markaas ku cajibiyo aleeday maasha Allah way saliidan marsanaysan ee naxbaabi in kabaadi hawaye bishi afar koor waaye haddii tinta ay ka istaagto daadashadeeda oo 1 month ay ku kaafido oo iska joojinaysa cajiladaha kale iska aadaysa haddii la ku wali istiil timahaaga isii daadanayn si ku aayaan waa sii wadi kartaa laakiin cashar ku wuxuu ahaa every week 1 month een saas waa insha allah ee ahbaab waxaan rabaa inaan la wadaago een gabdhihii Nairobi Kenya iyo gabdhihii waxaan ku sheegay Hargeysa alaabteedu way bixaysaa insha allah tii cadays saliidda cadayska waatana lightinka saliidii kale oo aad taqaaneen oo guduudka iyo haaraha madmadowga allergy waxa dhan qaadaysayn ayadana waatana maasha allah een waatana tan tii kale cadayska waatana labadaba way baxayaan saliidii madaxa ayadana waatana maasha allah sidii itumka saliid ka samaysanayd oo gabdhaha ka daba dhaceen powderkii amazing waa kana maasha allah powderkan caadi maaha mira kar waaya asaga dhan marka wajigaaga marsatay gabadha waxay ku leeyihiin inaan wax ku darno wax qasna ma jecelin ma kaliisa marsanayna inaan ku socona jecelay kaliisa aan meel kasta ku aadno soo marka xabaabi alaabta insha allah kay way aadaysa neero en Hargeysana way aadaysa soo marka Hargeysa meel badan ay u diri doonta gabadhi xamar alaabta loo diri jiray temporary ay ku baxday safar ku baxday way sanan qanaysa inta safarka ay ku maqan tahay gabadha xamar gabadha Hargeysa u diraysa okay waan maqashay kabar kasta lambarkeeda aan siinayaa hayla soo xiriirto gabadha Hargeysa inay diraysa insha Allah markay imaado gabadha xamar gabadha xamar insha Allah caadi uga qaadin jirteen uga qaadinaysiin ma ameen Nairobi sidii hore waayo Bombasa iyo Nairobi labada gabdhooda caadiga ii fadhiya ay fadhiyo qaadar ak kala qaadinaysiin Djibouti gabadha Hargeysa raacsiina ayana ri Djibouti igana alaabtooda xaggaas aan marsiinayaa insha Allah gabadha Djibouti oo gabadha badan ay ku xirnaa jira maasha Allah oo Djibouti gabadhaas ayagana waxay ka heli karaan Hargeysa Hargeysa looga dirayaa ayaga inay soo dalbadaan ma aha waa la diraa Hargeysa la geeynaa gabadha Hargeysa joogta Hargeysa ka qaadanayaan insha Allah ayagana Puntland ayagana lag boosaas oo Galkacyo iyo Garoowe ayagana waxay ka qaadanayaan Soomaaliland ay ka qaadanayaan Hargeysa u diraayo Galkacyo meelahaas dhan
سو مرك احبابي ساس اول السعادة علابتي هذا ويقاني بحيسا ان شاء الله تلافك يقنو كسو قرايا قبل انا لمرضوض اسينا الى سو حريرة علابتي انا هلقى فائدة يستو ما شاء الله تمها علاب عادي ماها وكريم ما شاء الله ها احبابي هدي انا لسو عنشرتين لايك هدي كل سابسكرا صحابتي نكل اسو قدوية عجلة دا ان قبلها عصب او صابيرين وحا اني ليه سو دوادة كعم فرنك سو دوادة ان قبلي خرو اي جوغين وحا اني ليه احبابي مدحا اي سارنتين خير بدن الله انسيو هدي قبلها ان يغوررين ايلو كسو هذا الججب كتمها سيسيم كتمها ما عجل داسا انيسو دياريك فايديسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.